دوق مقالة البلد وين على اللوح عبد ما هذا اللور باهنت كل هاللي مقالة البلد وين حرون تقوم الكيران أيا كه اللي حلق قادس يقص ما يسوي وزارة دار الماء قدها يشدو كلا وزارة مالية دولة قبلة كرشة بلا اللوح عبد ما هذا اللدوق مقالة البلد وين أيا شدو كلا المامي إن حب شرع هاي لوس مري حلق قادس يقص دولة دير شبلة ومدان قبل كيران كده كان إن يوحك تماعي ولي قد وحي وقلاتي ما جرت هذه وقلاتي وشيء كلام تاريخ دا اسقريسو مهور دين انا قوا سو جيدني هر شبه لما ساعد لا دسي وانا قانا حد ساعد جوقتنا وانا قانا وح اي كبتي ما هي امتا وح اي وقلاتي مالي هر شبه لما انت الاسي قبل كان قنع سوينا كفرنا مساكين بقتني يدد معلول اقو بابا عام اجرين انا Soomaaliga dhaqanka jira dhameey wax la qabtay maanta wax la dhigi karaa waa gobolka tirsan Mareykanka oo kale to ka tirsan yahay la dhigi karaa because lacag Soomaali oo Soomaaliyo tan ma haa ka socota magaalada Beledweyne way ka socowaysay in arintaas wax la qabtay ku jeeran ka cabanay maxaa waxaan weydiinay madaxweynaha ugu sareeya iyo wasiiradiisa iyo goliisa baarlamaanka iyo Soomaaliya ka codsanay in arintaas wax laga qabto wax laga qabtay malaha masaakiintii tuugsanaysay waxay aad ku shaqaysatay weysay gabadhiyan yagadaysay wax looga gataan la waayay ninkii xamaaliyaha wuxuu ku xamaasho waayay gaar gacankii riixay wuxuu ku riixo waayay ummad baabacday abaara ugu tarantay abaartii ayagoo la dhaala dhacaya lacag la'aantaasuna jirto haddana waxay yimiday biyo la'aanta webigii yaa guray wax la cabaa la waayay biyo warshadu safay samaha biyo kale tool cabaa la waayay afka qofkii saaraabu waa baba wax gurmad ah iyo wax horumarin ah iyo wax ka qabasho ah oo hir shabeel nooga yimid maxay banaa waxay naga qaadatay wixii yaraa canshuur tahay ee dadka laga qaaday akoon ku shubatay waxay maalgeliyse ma naqaan qof shaq maamulka ka tirsan iyo qof shaqaalaha ka tirsan iyo qof idan ka tirsan koob shaqa ma hadlo todoba bilood aniga duqa magaalada Beledweyne ahay todoba bilood xafiiskeena waxaa lagu xaaqaa xataa la waayay mushaar ma qaada waan cunno ma hayn maabee maalintay ugu yaraa $13,000 ayaa akoon lagu sii shubay intay aad xagee lagu maamulay maxaafiid baa kasoo noqday maxaana lagu qabtay yaan xisaabiyey waxaana lagu sii daray haddaad waxaanu sax maaha tiraado oo waxa halkan ka socda ay sax ma ahan dadkan ummadan ay waaweyn oo mas'uuliyiin oo maamule waxaan sax ma ahan waxaan aan saxna hadda tiraad maxuu qal hal xiro xilkan ha laga qaado anaga ma dad taas ku shaqeeyo waynina waa wax qeyr mas'uul nima ka dhacay baba ka dhacay ummadii dawladda jecelad inay dawladdii naxda ka dhacday cadaalad darra ka dhacday goboladii la isku daray ee laba dowlad goboladka Hirshabeelle laga sameeyay muddadii ay Hirshabeelle dhisnayd wax nidaam iyo heshiis iyo xeer hoosaad iyo dhaqan iyo miyitaaniyad iyo wax nalo keeni midna ma jirto wixii noo yiil la jabdadeed ay galeen akoona lagu shubtay waana lagala baxay taas markaan aragnay waxaan aniga ka mas'uuliyad ahaan ii soo baxday haddana waxaan lagu daray warqado aan muxuu ahaa aan sharci ah xataa si sharci u qornay waxaan lagu daray annagoo waaweyn oo joognay in inta qof la soo adeegsado la yiraahdo waxa dowladdu leedahay meeshaas joogta anaa la noqday waan idin soo bandhigi doonaa haddii lagu kalifto dokumentiga halkaas nalooga keen dad jahli oo cawaana xataa maartay warqada saa soo kalifta looma soo qoro waxaan noocaasna wax looga ma soo doono dad cawaanaha naloo maleeyay dad aan waxba ka siinaa naloo maleeyay dadan dowladnimada wax ka qabanaa naloo maleeyay dad aan wax wax akhrin waxna qorinaa naloo maleeyay waxaa soo dhanaa naloo gudee waxaa nooga sii darnaa oo haddana nalagu soo binaayaa tii horeba tii karaa ka sii daran midaa warqad soo qoray mas-uuliyadda uu sheeganayo iyo warqaddu meeshay ku socoto iyo ciddu meesha ugu daa midna ma yaqaano aniga waxaan u malaynayay xaqiiqda markaan ka hadlo xilka anigu aan hayo duqa magaalada inuu culus yahay oo qof iga habboon la heli karaan u malaynaya laakiin wasiirad inaan saas u dhaqmi karaan u malaynayaa aniga
وواحد نوع عاس أنت سقراني اللي بقوله بيشوف صوتي كرا. تم يسي وزارة محمد تونا عيلة ومحمد داعد تلفيش كعالم يا إستار بلد وينه.